كدن عالم كاقودة بادال برامج كينا كو مغلي دون تانا وحا كاميدا علمادة سوماليا دو دلب ديك ديك او در تي دولاد دا تيدو فدرالك سوماليا محويا يا دب دلب كاسي برامج كينا ينو اكو قادار ديك دون قودة بادال كلاي ورر كينا وحا كاميدا مرايكن كا يا وحو شاقين هو قاميه كوحدة داعش ايه سوماليا و هدو ايه قين كدري هدبا

ee lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa dalab deg deg ah loogaloogu diray dowladda ee soomaaliya ee hogaankeeda hayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud culimmada oo shalay qoraal dheer kasoo saartay shirkooda ayaa waxaa dowladda federaalk ee soomaaliya ay ka dalbadeen inay si deg dega u dhammaystirto diyaarinta hanaanka iyo sharciga lagu dhishayo golaha culimada ee soomaaliya golahan ayaa culimmada ee ku sheegeen inuu noqon hayo wiilkii lagu ilaalin lahaa diinta islaamka wuxuna ka mid noqon haya golayaasha dawladda kaasi ou madax bannaan ee gudashada waajibaadka iyo howlaha loo idmaday dhismaha golaha sare ee culimmada soomaaliyeed iyada oo laga dhigahayo hay-ad ka mid ah hay-adaha dawladda oo le xeer marsiinhaya habraacyada dastuuriga oo ku salaysan la tashiyo qeyb kal ka kala yimid culimmada soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay culimmada soomaaliyeed shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in uu dhaqanka shareecada islaamka gaar ahaan fiqiga uu gundhig u noqon hayo madhabka shaaficiyada kaasi oo culimmadu ay isku raacsan yihiin in uu taariikhda fog ku leeyahay geyiga soomaaliyeed iyadoooo madaahiibta kale ee sunniga ahna laga faa'iidaysan karo marka ay baahideedu timaado ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay culimada ku shiray sivilla soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha soomaaliya xasank maxamuud oo isaguna hadal ka jeediyey shirweynaha culimmada soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inuu dadaal badan uu ku bixinayo tan iyo markii la doortay dhismaha golaha sare ee islaamka taasi oo xilligan si dhaba loo hirgelinhayo sida uu sheegay madaxweyne xashankh maxamuud ayaa qaba in al-shabaab aan looga adkaan karin militari ahaan keliya balse ay tahay in fikir ahaanna looga adkaado oo lagula dagaalamo oo ay culimmadu caddayso دين تو حاي كقب تو كو حاسي لبا تدبدن كو حايسا ادد كسو ماليات ادوي حيقا سو ومورها سو يوردن ايو شركا سي برام يدي نكلا عياد كلا سو هدي الى هاي دم داوا ديال قيبا برامز كا يان اولي كو قدا چرناي خاتنا مرايكن كا ايا وحا او شاقي إن هجاميه كوحدة داعش الصومالية أي دقين أي كدلين. دا مريكا كايا شاكتين يدلين. دلين هجاميه صارت يحب نكره أو كاتر سنة أورك داعش الصومالية كدب هاو القلو ay, ay lah, ka fuliyeen buraha calmiskad ee ku yaalla maamul goboleedka puntland ee soomaaliya barsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaac ee maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha e, howlgalkaasi lagu dilay uu ku jiro bilaal al sudani oo ahaa hogaamiyaha daacish ee m bishan januwari shany abaatankeedii ayaa amar ka yimid madaxweynaha wuxuu milatariga maraykanka uu howlgallo gaar ah ka fuliyey ee soomaaliya kaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan daacish oo uu ku jiro bilaal al sudani oo hogaamiyaha daacish ee soomaaliya ahaa ahaana sidoo kale ee fududeeyaha muhiim u aha ka tirsanaashaha shabakada caalamiga a ee daacish ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka difaaca ee dalkaasi maraykanka dhinaca kale sargaal sare oo maraykan ayaa sheegay in ay al sudani ay la dileen ilaa iyo toban xubnood oo ka tirsanaa inkasta oo maraykanku uu doonayay inay qabtaan hogaamiyahan daacish balse maleeshiyaadka la joogay ayaa sameeyey falcilin dowladda maraykanka ayaa sheegtay inuusan jirin wax khasaaro ah oo gaadhay ciidamada maraykanka ee howlgalkaasi e, e ku dilay hogaamiyihii daacish ee soomaaliya wsaxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhiga ee maraykanka ayaa lagu sheegay in al sudani uu ka mas-uul ahaa ee kobcinta iyo ee joogteynka sii kordhaysa ee ururka daacish ee qaaradda afrika iyo weliba maalgelinta howlgallada kooxdaasi ee adduunka oo dhan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dalka maraykanka tallaabadan ayaa waxay kor u qaadhaysaa ammaanka iyo badqabka maraykanka iyo saaxiibadooda waxaayna ka turjumaysaa sida ay nooga go'an tahay in aan maraykanka ka ilaalino khataraha argagixisada gudaha iyo dibadda ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaaniga ee dalkaasi maraykanka wasaaradda gaashaandhiga ee maraykanka ayaa sheegtay inaanay jirin dad rayid da ah oo wax ku noqday howlgalkaasi waxayna u mahad celiyeen laamaha ammaanka ee maraykanka kuwa sirdoonka iyo saaxiibada kale ee ka taageerayay howlgalkaasi guulaystay ayaa mar kale lagu yidhi war saxaafadeedka ka soo baxay maraykanka dowladda maraykanka ayaa sheegtay inay howlgalkani ela soconsiiyeen dowladda soomaaliya sidoo kalena e la taliyaha amniga qaranka ee soomaaliya xuseen sheekh cali oo ku sugan dalka maraykanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkaasi xuseen sheekh cali lataliyaha amniga qaranka ee dawladda soomaaliya ayaa soo dhoweeyey dilka hogaamiyaha kooxda daacish ee soomaaliya wuxuuna sheegay in markii horeba ee daacish aysan wax awood ah ayna ku lahayn soomaaliya balse tani ay sii wiiqayso kooxda argagixisada ee daacish ee ka howlgasha deegaanada maamulka epuntland gaar ahaan buuraha gobolkaasi bari oo hadda lagu dilay sida ay war-saxaafadeedka ku sheegeen dalkaasi maraykanka taaydayaale wixii kasoo biira umuurtaasina wxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna hadiilahaeedmo qeybahadhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye haatana dhankaas iyo maamulka koonfur galbeed oo la filaya maalmaha soo socda in uu ka bilowno howlgalka looga xoreynhayo deegaanadaasi maamulka koonfur galbeed kooxda arggixisada al-shabaab waxaa lagu wadaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab inuu ka bilowdo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya iyadoo qaar ka mid a ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkaasi lagu soo bandhigay gobolkaasi si, e, bay boqolaal ka mid a ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwo ka tirsan ciidanka maamulka koonfur galbeed ayaa lagu soo bandhigay deegaanka goofguduud ee buuray waxaana saraakiisha ciidamada dowladda soomaaliya ay e, sheegeen in ciidamadaasi loo diyaariyoy inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaa kooxda argixisada al-shabaab oo ka bilowday deegaanada koonfur galbeed soomaaliya taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka jernaal maxamed cadow cali sanka ayaa sheegay in ciidamadan looga baahan yahay in ay iska difaacaan cadowga ee gudaha iyo kan ee dibeddaba una diyaargaroobeen ee dagaalka ka dhankaa kooxda argixisada al-shabaab wejiga koowaad ee dagaalka ka dhankaa al-shabaab ayaa horay uga bilowday deegaanada dowlad goboleedka hir shabeelle iyo sidoo kale galmudug iyadoo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano dhawr ah oo laga saaray kooxda hargixisada al-shabaab haddaba howlgallada cusub ee laga bilaabayo deegaanada maamulka koonfur galbeed ayaa iyaguna hadda si dardara ku socda madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo horey uga hadlay ee wejiga ee labaad ee dagaalka ee ka dhanka ah kooxda argagixisada al-shabaab kana bilaabhaya deegaanada maamulkiisa ayaa waxa uu horey u sheegay in muddo bil ah lagu soo afjari doono kooxaha argagixisada al-shabaab marka la fiiliyo sida aan u diyaar garownay iyo isdiraajiyada dagaal een dejinnay waxaa laga yaabaa inaan hal bil kusoo afjarno kooxda argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulka uu ka arimiyo ayua markaasi uu ku yidhi madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen dhinaca kale howlgaladan ayaa waxuu kusoo aadeeya xili magaalada baydhabo uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta maamulka koonfur galbeed shirkan ayaa muddo toddobaada ka socda magaalada baydhabo inkastoon wax wara laga soo saareen ilaa iyo haddana aan wax rasmi a laga haynin halka uu wax mar hayo iyo waxyaabaha laysku haya ee laysku mari la-yahayba en weli wax war a oo laga helay oo ku saabsan shirkaasi ma jirto balse laakiin muddo eisbuuc ka badan ayuu ka socdaa halkaasi madaxweynaha soomaaliya xasekh maxamuud ayaa isaguna muddo hal weyga ku sugnaa magaalada baydhabo inkastoo farabannaan uu ookala soo laabtay tegitaanka iyo qorshihi halkaasi u tegay qorshihii madaxweyne xashek maxamuud iyo kooxda dumaljadiid ee maamulka koonfur galbeed ayaa gebiahaanba efashil kusoo dhammaaday wax natiija ana muusan kala soo laabanin dhinaca kale waxaa soo baxaysa in mucaaradkii fadhigood u ahaa magaalada muqdisho ee koonfur galbeed ay qaar ka mid a ay qireen in waxyaabihii loo sheegayay iyo waxyaabihii laga sheegayay maamulka koonfur galbeed inay ahayd been iyo waxba kamajiraan iyo brobagando laga sameynayey ee marka ay magaalada baydhabo yimideenna ay arkeen wixii loo sheegaya wax ka bedelan iyo isbedel maamul oo halkaasi ka hana qaaday arrintaasi waxa iyada sidoo kale ay dirtay fariin ah in nimankii magaalada muqdisho fadhigood uu ahaa madaxweyne xashk maxamuudna uu rabay in jarajarado ku fiilo in iyaga lafotooda isbeddel uu ku yimid markii ay tegeen magaalada baydhabo haddaba eumuurahaasi o dhan iyo shirka halkaasi ka socday waxyaabaha laga soo saaro iyo xaaladu halka ay ku dambaysaba waxaynu kusoo gudbin doonnaa qaybaha kale ee baraamidyadeenna haddii ilaaha eedmo gabagabadi iyo gunaanadkii ayaan daawadayaal soo gaadnay adigana daawade qaybta kommentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa barnaamijkana asxaabta la sii wadaag adigoo barnaamijka leygasii saaraya intaynu barnaamijkan mid lamid ah oo xiiseleh aynu ku kulmaynana waxaad iga tagaynaa isuu soo noqo dambe o xiise so leh